xanuun ilaahay kuu keenay dartiis qofka markuu kaaga tago waa dareemi kartaa qofka maahan oo daruuf iyo ciil badan iyo dhibaato badanaa la kulmaysaa. Haddana maanta hooyo oo ilmihii haddana aad u xanuunsan oo ku garab istaagta ee isukuu nooleen aabana oo isukuu nooleen ilmihiina garab la-aana igu heeso. Xanuun kaga dhacay xubin muhiim ah oo jirkeeda ka mid a ayuu kaga tegay seygeedii oo ay laba caruur ah u dhashay. ninkiina wuxuu iiga tagay aawa xanuunka jiro cala ajligiis ayuu iiga tagay waana xanuunsanahay waa ujeediin sadar muuqdo waxaa lahay su-aal ka dhan. Deeqa Maxamed Makraan waa hooyadan ay indhihiina qabanayaan. Waxay la daalaa dhacaysaa xanuun kaga dhacay mid ka mida lugaheeda, taasi oo markeedii hore ay sababsatay jab kadibna si qaldan loo kabay. Tusaan inay noqoto waxaa sababay waa jabay si qaldana la ii kabay, xididaa dhiigga maqaarka ku shubaayo oo beer dareenayo, dhakhaatiir badan waa tegay, waxaana la idhahay dalka wax loogama qaban karo. Alxamdulilah alshukr bilcaalamiin waraaqadihii iyo wixii dhan waa heystaa, laakiin maadaama aan maanta hooyay aabbo aan ku tiirsanahayna malahan oo hooyaday aabbahay anoo yareeba dhinteen, alxamdulilah ilaahan ku tiirsanahay, waxaan garab ugu baahanahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan dal iyo dibad meel alaala meeshay joogaan. Xanuunkan ayaa u diiday Jiif iyo Jeenan midkoodba kaaga darane waxaa dayriyay seygeedii ay dunidan ka calmatay ka gadaal markii uu xanuunkani ku arkay. Hooyo waxaan ahay caruur yaryar heysato, ninkii iqabay oo caruurta iga dhalayna wuxuu igu dayriyay xanuunkii oo iga tagay, caruurtiina wuu igu dayriyay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan oo ilmana heysato, maantana qof caafimaadka oo kugu jecelyaha bini-aadanka ah. Ninkii ilmaha iga dhalayna wuxuu iga tagay sababaha xanuunka awgood ah. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan ka codsanayaa, maxay aheeteen waana ciyaalka laba caruur ah, waxaana ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan, sidaana u xanuunsanahay. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo walaashiin ah, qof walba oo muslim ah muxsiniinta waxaan ka codsanaa Soomaaliyeed, qof walba wuxuu ii qaban karo inay ii qabtaan Soomaali, walaalahay garaba ugu baahanahay inay ii garab istaagaan si walaalnimo ah, islaamnimo ah, waxaan u baahanahay in la ii garab istaago. Maanta ma haysato walaal iyo waalidaan ahayn bulshada Soomaaliyeed maadaama ay waalidkeedu iyada oo keliya ifka ka dhaleen kadibna ay geeriyoodeen. Hadda waxa ay danta ku qasabtay in iyada oo xaalkeeda sidan yahay in ay iska dhex fadhiso caruurteedii maadaama aysan hiil kala haysan. Aniga ciddeyda ay biisho maanta kuma dhahayay oo ilaah baabi ila og mana dhahay ninkii dhalay aa igu biilo, waaba ninkii xanuunkii iiga tegay. Islaanka deriskeena ah ayaa i caawiyo, iyo ilaahay muslimka wax iigu soo dhiibo ayaa i caawiyo. Caawinaad mar walba waxaan ka sugaa ilaahay mooyaane. Cid maanta oo igu biisho oo ilaahay ahayn ma jirto muslimkaaseeti oo xaafadda ah, iyo waxaa ilaahay unbaa wax igu siiyo, aaboodna wax iguma siiyo. Reerkeena inaani waaba kuu sheego hooyaday aabbahay ma nool, walaal igu aabbi igu hooyo ehna ma jooga. Waxay hadda ku nool yihiin ayad iyo caruurteeda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dadka deriska la ah ayaana maalinba qoys dabara. Maanta hooyo oo ilmihii haddana aad u xanuunsan oo ku garab istaagta ee isukuu nooleen aabbana oo isukuu nooleen ilmihiina garab la-aana igu heeso, duruufna way heesaa, waana xanuunsanaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku codsanaa qof walba muslim ah inuu wax ii qabto iyo ay garab istaagaan ummadda Soomaaliyeed. Hooyadan ayaa waqtigan dareemaysa ciil iyo caloolyow maadaama xanuunkani uu naafeeyey nafsad ahaan kana fogeeyey seygeedii ay nolosha wadaagayeen. Waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay marka uu kaa tago seygaagii nolosha aad wadaagayseen, weliba uu kaaga tago xanuun markaasi Alla uu kuu keenay. Hooyo Deeqa Maxamed Makraan waa hooyo haysata saddex caruur ah. Caruurtaasi mid laba ka mid a seygii ay u dhashay ayaa kaga tegay xanuunkan dabcan hadda haya ee aad arkaysaan. Waana wax la yaab leh in qofkaagii uu kaaga tago xanuunkaasi. Ummadda Soomaaliyeed ayayna ka codsatay in caawinaad ay la soo gaaraan maadaama maanta ceelna uusan u qodnayn, cidna aysan u maqnayn. Deeqa Maxamed Makraan ayaa inoo sheegtay in dhakhaatiir badan ay la kaashatay xanuunkan ka asiibay mid ka mid a lugaheeda, waxayna ii sheegtay in dhakhaatiirtu ay ku wargeliyeen inaanan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin.
وجرت محمد يوسف كمد اسبتال المدينة ورقدي سواه يستا محي هتم حوضة سومالي وحمل قاعد خوان كرو ورقدي ديك فير واه يستا ويدا نسيت السوق اللي تاه مركا إلهي مو يعني عتك اللي تو ما أنت ويكون مخنت أسر عن لي مجرتو قد ما دام أساس تاين ومد سومالي تحن كعد سنة إيه إن وح إيه قبطان وهاي رجع بدن كقبطان نلاشان دوني ذا ذا إنه يذا ذو بدن تهاي وحكلية إرجع ذا ذا الرومان كرا على كسكو وبلشدة الصوماليات أو عاوية صفية إسماعيل عبدالله شبيلة تي في مقدشو.